aphids. I don't know aphids lagu dhaho injir yar yaris amla way kaayeen geedaha ay cunaan way dilayaan markaas markii aan beeray miro waxay lahaayeen oo mid madow mise gudud gudud ay soo ahaayeen. Assalamu alaykum wa salaam intihiin meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada gurigayga beertiisa. Sorry video maanta waa inay la socon doonaan. I hope the camera is not too shaky, laakiin ujeedin maanta banaanka jooga baraf aan noo da'ay. Markuu barafka da'ana dhulka dhan uu cover gareynayaa. I have plans for next year, inshallah, sidaan beerta weyneen lahaa, more vegetable garden out of inaan sameeyo iyo geedo badan out of inaan guri gadaashiis inaan ku beero. I wanted to quickly give you a tour guri gadaashiis iyo gurigu hortiisa sida uu egyahay. Inshaallah hadeertaaneeta markii aan duubo March markii la gaaro barafku dhalaalayana aan inshaallah tour kaleeto aan isiiyo. Markaasi ubaxyaashii badanaa bilihii hore dhan aan beeray ee soo wada baxayaan kalar kasta guriga horka ka guriga hortiisa ka buuxa, masha Allah, it's going to be very beautiful. Guriga hortiisa hadeertaan aan ka bilaabeynaa laamiga waa kaasa. Markaasi jidka gaariyaasha markaa soo dhigatid beertayda dhan sidaan u bilaabo guriga shaqadiisa sidaan u bilaabo dhan. This is my favorite place, not because guriga hortiisa inay tahay, but because every summer marka la gaaro banaanka hawadu markay fiican tahay hooyada ayaa kitaab xagga lasoo fariisata ay xagga fariisataa. Waxaan darteeda meeshaan waxaan ku beeray meeshaas ee cagaarka baraf u turan yahay hadeertaan. Waxaan ku beeray saddex ubax oo caraftooda maasha Allah ay kala yihiin ee jaalo, pink iyo cadaan ay kala yihiin. Markaaseeta banaankaaseeta markii qur-aanka ku akhrisanayso wallaahi farxada ay gasho, because waxaan jeclahay hooyaday markii qur-aanka banaanka ku akhrisanayso that she enjoys peace and calm in a space kaaseeta ay ku leedahay. It's one of my favorite places oo beertayda ay hadartaan ay tahay insha Allah. Waxaan raajicinayaa barakoonkana sidaas camal inaan uga dhigo guri gadaashiisa markii ay fariisato inaan arkana ay ku raaxaysato ee enjoy gareyso insha Allah. So gurigeena waa kan, maxaa la dhahaa guriga hortiisa barxadaaneeta videoyaal badan aan bilay hadda yar lasoo dhaafay October November markii lagu jiray aan videoyaasha ugu badnaa aan soo saaraya waxay ku saabsanaan guriga hortiisa. Meeshaaneeta waxaa ka buuxa ubaxyaal badan aan ku beeray. Meeshaaneeta kuwaan ujeedin, these are blackberries. Waa saddex geed oo blackberries aan beeray. Markii aan beeray miro waxay lahaayeen oo mid madow mise gudud gudud ay soo ahaayeen. Mirahaaset inay macaanaadaan ahaayeen, laakiin ayagoo yaryar aan beeray mirihii dhaanaan ay ahaayeen. So markaa cunay waa qaylinay. So insha Allah meeshaaneeta derbigaaneeta waxaa iska leh deriskayga. Anan meeshaaneeta dhan insha Allah waxaa rab inaan keeno ubaxyaal kala nocnooc ah. Guriga dhinacaan qorax fiican ma helno, laakiin waxaa jira qudaar kala nocnooc ah iyo different types of flowers hooska lagu beeran karo. Barakoonka gurigiisa dhinacaan waa kana. This is the deck. Armaajooyinkaanaytana galley ay ugu beerneed meeshaaneeta. Samarkii armaajadan 17 sano jirta banaanka keenay meesha la tuuri lahaa qudaartan ku samaysana. And then greenhouse camal. Qorraxda markay ku dhacdo dhalada carraday kululeyn doontaa hoos. That's kind of like a greenhouse function. Waana tusi doona insha Allah markaan miro ku beeran doona. Hadda badanaa meeshaas aa qudaarta ku beerbeertaa saas uma weyno, laakiin meeshaan arab inaan si fiican ugu weyneeyo. Horta meeshaan sidaan igu sheegay waxaan deganahay meel oo ma arkino four seasons leh. Mid tahay hadeertaan wintera ku jirna barafka da'i doono. And then spring aa lasoo geli doonaa markuu barafka dhalaali doono. Summer aa lasoo geli doonaa markii qoraxda ee tahay prime oo banaanka wax lagu beeran karo. Fall haddana lasoo gelayaa markuu samarku dhammaanayo qabowga lasoo gelayo geedaha ee ma arkino caleemaha ay ka daadanayaan kabacdi haddana winter aa kusii celinaynaa. So because of the four different seasons ma arkino beertayda waxaan jeclahay waan bilaabay inaan ku beero qudaar iyo ubaxyaal oo ma arkino the four seasons noolaanayaan. Meeshaan geed weyn ku ooli jira geedkii marka aan gooyay booskaaneeta weyn aan soo baxay. Meeshaaneeta insha Allah March mise April markii la gaaro aan rabo inaan canab ku beero siduu canabka meeshaan u korkoro oo meelaha mirihii ay kasoo laalaadaan insha Allah. Geedkaaneetana wuxuu dhali doonaa miro insha Allah. Inspection yara siinaya.
So this get kind of halad ha. Video link kara ka fiirsan kartin get kane to markaan beeray wuxuu lahay aphids. I don't know aphids lagu dhaho injir yaryaris amla way kaayeen geedaha cunaan way dilayaan markaas markii aan beeray it had a lot of aphids alhamdulillah hadartan getka looks healthy. I don't think next year in a fruit I can heli doono like in fruit keys is cherry so inshallah wa arki doona meeshaan inta waxa raajicinaya inaan keeno labo tufaax oo kala nooc ah peach iyo plum. So I'm trying to get I forget kala tan inshallah gurig dhinacaan rab inaan ku beero haddii taxagan ka soo bilaawne armajoyinki waa kuwaasa markaas geedkan inta saayo aan dhahay spring coat soo bixi doona and then meeshaan hadda soo maray u jeedin amaleena lagu heegi and then geedkan inta hadartan aan soo fiirneen wuxuu ahaa the cherry tree and then guriga dhinaciisa kalena waa kana laamigana xagga waa markaas. So we're going to conclude the video maanta meeshaan ku soo gabagabeynaya. Please make sure you subscribe to my channel and give me a like. Wa ina maalinkale inshallah. Maasalaama.